maanta waxaynu ka hadlaynaa sababta keenta inuu in hore loo mari waayo, in hore loo socon waayo, in meesha aad taagan tahay aad ka dhaqaaqi kari laadahay. Arrimahaasi ma badna, waa dhowr qodob weeyaan, laakiin way sii kala bixbixi karaan. Fiidiyogan waxaan rabaa insha allah inaan soo koobo. Waxa u horeeya arrintaasi waxa weeyaan, qof aan hadaf lahayn, qof aan in ka fikiraynba wax qabso, qof aan hadaf lahayna dariiqu maramaba garanayo, jid uu jeexi karana ma jirto, ma fahanteen? Hadafba ma leh, qof aan hadaf lahayna ma fikirayo, kuma fikirayo halkeen maraa, maxaan qabsadaa, maxaan dhistaa, maxaan bartaa. Ka halkaa uu maalin kasta fadhiyo unbu waagu ugu barayaa, waaguna ugu dhacaya. Marka horumar wuxuu qofka ku gaari kari laayah amba inuu hore u socdo waxaa kamid a inaanad hadafba lahayn ood iska cunayso, iska cabayso, oo wax kaleba nafta aad kusoo kordhinayn. Taasaa keenta inaad halkaa taagan tahay aad ka dhaqaaqi kari weydo. Arrinta labaad waxaa kamid a inaad tahay qof markasta iska dhaadhiciyey oo isle si kastood meel ugu dhacdo amba ugu gufto waxa kuu jooga waalidkaa kuu jooga, adeeraa kuu jooga, qaraaba kuu jooga, inaad mar walba aad isku halayso qof kale. Marka haddaad tahay qof mar walba qof kale wax ka sugaya, taasina waxay keenaysaa inaad hore u socon kari weydo, sababtoo ah maskaxdii aad kaga shaqeyn lahayd, aad kaga fikiri lahayd halkeen u mari lahaa, arrintaan rabo sideen u dhisi lahaa, arrimahan rabo inaan dhiso sideen u baran lahaa, waxaan doonayaa inaan nafta kusoo kordhiyo, waxbarto maskaxdeeda ku kobciyo. Waxyaalihiisa aad kaga fikiri lahayd ayaad meeshii aad istaan bay gelisay, pose baad gelisay, waxaad sugaysaa qof kale, gacan kale aad wax ka sugaysaa, waxaad sugaysaa halkaad adigu arrimahaaga ugu dhaqaaqi lahayd inuu maybe saaxiibkaa uu kuula hadlo, qof u garanayo si uu kuu shaqageliyo, si uu wax kuu amaahiyo, aduu wuxuu kuu qabsaba, gacan kale aad wax ka sugaysaa mar walba. Taasaana keenta in aad halkaa taagan tahay ka dhaqaaqi kari weydo, inaad horow socon kari weydo, in markasta aad standby ku jirtid, pose aad ku jirtid, ood horumar aad gaari weydo waxaa kamid a inaad mar walba gacan bila aadan wax ka sugtid. Arrinta kale keenta in halkaa taagan tahay aad ka dhaqaaqi kari weydo waxaa kamid a waxyaalaha aad sameynaysid adigu naftaada umaba sameynaysidba, waxaad u sameynaysaa dad kale aad u sameynaysaa. In sacabka lagu tumo, inaad mar walba projectorkooda joogtid oo la yidhaahdo hebel fiican ah, hebel waxaanu sameeyey, halkan uu gaaray, yacni dariiqii aad mari lahayd maahe, waxaad maraysaa mar walba dariiqa ku geynaya meel kale, dhinaca dadka kuu dhaweynaya. Adigoo dariiqaaga maraya jihadaad jeexatay oo waxaad jeceshahay naftaada ku haboon aad sameynaysidba, dadka waad u dhowaan kartaa. In qof walba wuxuu xiisa ayuu soo doontaa. Marka wixii aad jeceshahay haddaad samayso, dad badan oo xiiseynaya waxaad jeceshaha kuu imanaya, adoo naftaada kadeedin, adoo naftaada gelin buuq, adoo naftaada aan waxyaalo aan valuegaaga shaqo ku lahayn lugaha la gelin. Dadka ku jecel waxaad sameynayso waad heli kartaa. Marka waxyaalaha keena inaad hore u socon weydo oo markasta dariiqaaga kaa weecinaya waxa weeyaan, waxaad dadka qaarkood ay sameeyaan waxyaalo ayagaan shaqo ku lahayn, waxyaalo aan dan u ahayn, waxyaalo ay albaabo isleeyihiin waad ku furan kartaa. Laakiin albaab kastoo u furmaba uu yahay mid uu sii dhaweynaya dhinacaan jidkiisa shaqo ku lahayn, yacni dariiqa dhinac kale unbu kuu sii dhaweynayaa. Dariiqaasina ma ahin mid adiga kugu haboon, oo waxa adiga kugu haboon og tahay adiguba inaanay jihadani taadi ahayn, ee jihadan kale ay tahay. Markaa taa kala qaado oo iska daa inaad iska dhaadhicisid bini aadano, adigu dooro wixii naftaada ku haboon. Sidaan kuu sheegaba, qof walba waxbuu xiiseeyaa, wuxuu xiiseeyana wuu doontaa, uu jira uu jiri doonana waxyaalo aad si naturala u sameynaysid kugu haboon oo jeceshahay, uu keeni doona dadku inay adiga ku imaadaan, dadku inay soo doontaan waxaanad sameynayso, waayo wax qiimo ku fadhiya. Ma fahanti? Aanad naftaadii hallaa ku gelinayn, aanad halkii aad joogtay unaad istaageyni mar walba aad hore ugu soconaysid. Marka waxaa keenaya inaad meesha aad joogto aad ka dhaqaaqi weydo, inaad dad kale iska dhaadhicisid, dad kale u shaqaysid, meelo kale aad ka raadisid sogskaska, meelahaad wax ka raadinaysana maahan mid adduunya aakhiraba ku anfacaya. Waxaad ku qurux badnaan lahayd inaad waxaad jeceshahay aad samaysid, uu qalbiga ku degayo, kuu eeg adiga, kuu roon adiga, dariiqiyo jihada lagugu talagalay ee maad aragtay
كشقيني قروح ذادي كشقيني هرو مركاغي كشقيني إن آد نقطو عدة آتهاي تاكو دادال عارين تاوغودان بايسايا كانتا إن حالكا آتاقان تاد كدقاقا كرويدا واحا كاميدا مبحينا سيد إن لحاكتي لو بحنا يعني وحي وحبرشدي مثل المانت مركا دونسي جامعة ناد غشو وحبا بحينا سا ما تدا دونسي ناد باركين مال غشو لعاق بادك بحينا سا تاسي واحا كترجوما سا هدا دون سيد لفل كا آتاقان تا ناد كسي سريسو وظهرو سعطو ويناد إناد نفتا وحبرتوين وحن نفتو كوكا بعيناد بريتي ka wax barashadeenad ku dadaashadeenad wax baran karto waxaad baranaysan kulay lacag bay kaaga baahan tahay ina ku dadaasho saad u heli lahayd oo wixii aad barato si aad horo u marto marka hays dhiganin xitaa inta yarad baratay tacliinta high school loobina hay soranin intana ku eegtay wax kordhiso mar walba inta una isku haleynin adduunka hor u maraya maalin kasta technology wuxuu maray high level buu socdaa hadba wax jidid soo baxaya inta yarad baratay ku wekaani markaste xirfad yar oo jadiid iskaga biirso xiisaynaso buug yar akhrisato aku ekaane hadba yar yar kordhi page ka akhrisana Soomaalimid ku biiri buug aad bishii dhamaynayso bishii laba ka dhig ee maxayd hadba wax yar sameynaysid kor u yar qaad kor u yar qaad halkii aad taagneed waliga ma taagnaanaysid insha Allah dib u noqon maysid horum baad u socon horumarkaaguna waxay ku jirtaa runtii inta aad geliso dadaal naftaada إن شاء الله إلهي لينو نؤمن ويان دعاء بطسنو لذلك كان صاحب لنقلنا يدو لعنهضو وتلامتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.